وين السلامة يا أخي أرتا وأنا كبلا ويا صاحب هذا أتاعن حلك ما ضعتني ماذا أروح ره ماذا بعيني هوره حسن الشيخ محمود يضمن قيابك كردون يقول شذا وقت يا أل علي روح نحن رجالي أنا سوكو بدون كورتو محمود هذا علي أقوله قبل كان سميه هذا بعد نحن رجالي نشقتنا لكن ناقة بدون أنا دولا يرادو وحان كلو أم هذا علي يا oo ay sana hay taageerada loo muujiyay maxamed xuseen roble oo ahaa ninkii ugu horeeyay inqilaabka hor istaagay anaga markaa asaga soo qeeldaan inuu baa soo baxay laakiin asaga oo ahaa ninkii ugu horeeyay runtii hor istaagay inqilaabka iskuna dhigay in la afgambiyo dalka iyo heedada dastuurka intaba musalsalkan iska soo socda 5 sano dalkana 20 sano hor ku socday aniga reeb webiya haajiray marka wiil markaa aad ugu dabaalano waa soo baxna bar geed bar la iraaka baa buulo burti ugu tan ku qoray qoradan ka gurana iska cunaa laakiin subaxii iskoolka waxaan ka soo qaadnaa hantii wadaaga barwaaqada noo horseeday aad aan soo qaadnaa waxa uu sii diidii barwaaqada goorbay maare qoro la cunoo hayna hadii jirnaa saab barwaaqadii isugayna hantii wadaaga soo waday baashii korkeeday ku duntay حمر مركي سجاشك يا حبضة كده عيسي مدعيني واقد بيسد عبيرك بعدي هذا بلا مثل هذه برا هلا في شكلهم كنا ناسو بعير أيضا وأسود جون ويا بني والو كنا تجاي وبري كلهم من الله فلني شن سنة وحن وكوها يقب كيس وما ذي على سعدي قب كيس وما ذي وحقوس وما ذي تويتر قبر مريك أنا يسوع قرتي تري ورنيك وحيس كذي بكارا قبته قب كين هالكاس وصور ما ذي قرت مصصر كان oo leeyahay hanti wadaagana barwaaqo keena qabkii Soomaaliyana waa la soo cilnaaya oo wax isku wada soo xirnaay waayo in saas loo fiiriyo runtii u baahan dhaqan siyaasadeed aad u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo kala talisnimo sidee waxay dhashaa kala irdeynta bulshada ku tumashada xuquuqda muwaadinka waxay kaloo dhashaa ku takirfaldka awoodda marka u dambeysana kalsoonida dishaa waa lagu kala tagaa dalka sideedaba adduunku waa standard meel kastay joogta kala tasnimo waa saas hadda xaalada dalka xaggee joogtaa xaalada dalka soo sheegay waa professor xasan sheekh cali madaxtooyada dhexdeeda xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha hore laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee amaanadooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xareysan yahay odaga xilkiisa dhamaaday farmaajo ah waa iska soo horjeedaa madaxtooyada xabad la isku haysta horta waxaan u baahanahay taas inaan horta meel saarno golaha wadatag shee qaran la leeyahay shir isugu yimid waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta oo labada nimid meesha laga soo saaro sababtoo ah maxamed xuseen roble waa ra'iisul wasaare xil gaarsiina xilkii dalka u hayaa shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isaga loo dhiibay ninkii kalena waa xareysan yahay hadda makri iyo shirqool uu ku maqan yahay labadii ciidana madaxtooyada isku hor fadhiyaan si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayay oo fashilmay golaha wadatashiga qaran si fiican aan u dhageystaan iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad filla soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo maaha meel kale nabadda meesha ka dhaceed si filla soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado bahashii filla soomaaliya dhex taagan tahay ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la raba qodobka labaad taliyaasha ciidamada hadle maanta waa fiican tihiin laakiin hadalkiina hal midaa ka dhiman inaa iscasishiin waa waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay qaarkiin hormood uu ka ahay waa ogtihiin qaarkiin shala ugu dambeysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dad la mudaaharaada ay hor joogay inay diidayaan walaalayaalo si aan fariintiina u maqalno iscasila waxaa la magacaabaa taliyaa aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin midoo professor xasheecal ka sheekeeyey ee boosaaso laga soo bilaabay laakiin ma isdaba taxan ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiil iyo gabdho saraakiil u baahanahay
naga hor wareega waa halka laba markaas waxa isaga imaaneyna doorashada sida loo toosinaayo sida malxiis loo joojinaayo sida Cali sheegay kursiga la dhacay loo soo celinaayo si aan kuraasta war kuraasta 275 iyo 5 qabiila iskale reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebel la yiraahdaa madaxweyne dowlad goboleed iskama leh ninaa arkaysa xildhibaan doonaya ama nin siyaasi oo kursi rabo ama nin kursi ku fadhiyo difaacanaya elaborka wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed walaalo maxaa u taaganta kursiga ka rabaa ku leeyahay waa kursiga madaxweynaha maada facebook oo gala xafidahu allah madaxweyne hebel uu ku haya maantooda war maxaa ka wadaa kursiga ka rabaa waa kursiga qabiilka iskale maasaa iskale yaa allah sawaay war waxa waa baashi xadkay dhaaftay midaa arkaysa yaa nin doctora maalin la hadlo oo PhD holder waxaan ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysa maxaa ka wadaa kursiga lee ka rabaa wa oo hadaa ka soo heshid shaqo kuma lihi saa siyaasad miya faarax murtiile muxuu yidhi siyaasadda muufaysi maaha maaho taas politics of muufaysi aa la yidhahdaa dalkaana ma anfacdo namana badbaadin karto karaamada iyo dignitiga iyo sharafta bini aadankana waa qaaday maalood nin saaxiibkay oo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaa jirnaa arkay facebooka wuxuu soo geliyey farmaajo meelahaas u socdo maaqa wasaaradda uu furaayo beeraha meeleed maaqaan nin odayo weyn waay facebooka wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray taariikhda buwaagta lagu qori doona isoo ammaan elaborka ii istaag isoo dhoweey yah igu salli i ammaan aniga madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay beentahaya naftiisu waa ogyahay kii kursi ka soo qaataa subax dambe elabor u tegi maayo war waxaa siyaasad maaha hadda waxay maray xataa wiilashan yaroo fila soomaaliya joogaan la ammaanaa xataa si kursi looga helo war waxaa siyaasad maaha dadnimana maaha waxaa waaye farmaajo waa inuu filla soomaaliya soo baneeyo hadda maxaa usoo banaynaa si filla soomaaliya nabad looga helo ee qoryaha isku hor fadhiyo qoryaha isku hor taagan filla soomaaliya laba qoraya iska soo horjeedo waxaan u mahadcelinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday taariikhda meelaa nooga qoran tihiin waa la yaqaanaa magacyadooda hebel iyo hebelaa u naqaanaa geesiyaalay ahaayeen waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra-iisul wasaarihii waa diiday xataa maxamed xuseen rooble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku taga waa diiday waa lugeeyey kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay maxaa noo dhiman ninka odayga ah iska soo bixinno ra-iisul wasaaruhu taladii dalka maalood 24 abriil waa ogtihiin waxaa loola kaga qaaday asagaa lagu wareejiyey wax lagu wareejiyey ma jirin asagana naftiisu hafray annagana waa hafarnay wax lagu wareejiyey ma jirin inaan lagu wareejin habeen dhow 17 December arrinaba marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in la soo baxsho oo annaga jaayga nala soo dego musharaxiinta meeshay degihin inaan wax ka soo dego ra-iisul wasaaraha leh awoodda loo madax banneeyo iyo talada taliyaasha ciidamadana statementigiina waa fiican yahay laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra-iisul wasaaraha kuwa dhuumanayo bannaanka usoo baxa ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankan aan matalaa wixii 27-kii December dhacayna waa ka aamusaa ma layska yeelaayo meel inqarisa malaha annagana ka yeeli mayno dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan
dadka labada dowlad goboleed ee ka tirsan ina ka yeeli maayaan mana laga akhrisanaayo ra'iisul wasaaraha ku daba fayla garab istaaga danta qaranka ku jirto danta deegaanka ama tashaana ku jirto danta dowladnimada Soomaaliya ku tirto adduunkiya ku daba safaray manina adduunku u hiiliyaa idinku diidaysiin haddaad isleedihiin farmaajo nool farmaajo ma noolo haddaad satihiin jinnigii ka baqaayay nebi Suleymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay badday dhisaayeen jinnigi waa fiiriya waa nool yahay isleeyihiin abooraa markii dambe usha hooska cuna aboor aa jinni waxa u tusay inuu nebi Suleymaan dhintay waxaan u baahanahay walaalaheen aboorkii tusi lahay farmaajin oo dhintay maasintii wasalaamu calaykum.